بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولعلها قاليقا يكو حرم يوتيوب شانل كان فيس بيج كان يقفل بو فيديو كان قارو لما انتين كل كان إذلكين ولعلها قاليقا سوماليا دو حنو كسدوين سمراجي هذا اللي يوتيوب شانل دالت فيس بيج انتبا ولا شيء دا ان ولعلها سوماليا هذا تاي مركي كو هو ريسي هذا ركي سو فيديو كان مقالة دين يولي برامشة دينا اما اظهري انتادو عركت فيديو كان يو شانل كان يو انقو حد لينا اظهرنو عركتي انقو ير اتكيسي نجاسي بتي إن شاء الله هدي لهذا مركان نحسكين رترن إن شاء الله هدي لهذا مكان كعد صلينا إن سلامتنا الله فين سلامتين لو أنا قناة سبسكرايب قريت إن شاء الله هدي لهذا مو بيلكن فرتو سيادة الله سبحانه فيديو إسكتن بقى عن صور دي قدامنا بين الله الكريم ولا ليه جي رنتي إن شاء الله هدي لهذا مشي دوكلو حن كعد صلينا الفيديو إسكان سي شارك ريسا رنتي أدي أدي مهم متاعي فيديو وتد لاجريس وقفل بو فيديو أنا أركو لاجر أو وحكة فائدة حرب إنه لاجريو دينك وقطن فمسا لايك كله ثابتها وحاجة جرا إن يوتيوب إن معناه محلها يوتيوب كقابك أو فيديو كوسي فافي وحكة مذا إن لاجريو هدي لايكس كيسو بتان هدي كومنتس كيسو بتان أنت معناه محلها هدي وح بدن للدعوضه فيديو from the start to the end للدعوضه سيدو كلام معناه محلها هدي بدن يوسي تساعي أوكي channel kii noo asmraay sidoo kalena facebook noo asmraay okay taas aan inta soo baxo een caa waxaan idiin hayaa asxaabay arin aad in badan iga sugeeyseen oo la xariirta green card loo riga een qaadatan documents kii la xariirta okay een hadda kor waxaan idin kaga sheekeynaa documentigeega iyo macnaheeda waxa la sidaan aan ugu galay waxaad ogsoon tihiin een documents ka Soomaalida inay farq ku gudantahay mar walba oo macnaheedu waxa la hayaa laga daba tago oo macnaheedu waxa la su'aalo badan ka yimaadaan oo dhalinyaro badan isoo weydiinayso waxaan haystaa shahaadada FPNS waxaan ku sameeyaa shahaadada dalad hebel ayaan haystaa lama ogolaan yar shahaadada dawladda la rabaa horta markaa waxaan ku leeyahay waxa go'an dhan waxaad ka dhigataa waxa dawladda ka dhigo fahmiisa waxa dawladda ka dhigo ayaan ku dhihilaa aniga hadiiba sidaas tahay and laakiin the main thing am wax ugu weyn oo aan caawidiin hayo arrinka weyn oo caawidiin hayo kaas maaha sidaa dugsoonti waxaan idin sheegay wax liiraado affidavit waxaan idin dhahay documents kiina affidavit marsada and siyaabaha documentiga laga sheekaysan yahay lagu cadeeyo waxa kamid ah in affidavit ay maraan affidavit maxaa liiraada hadaba affidavit waxaa liiraada cadeyn inad macnaheedu maxaa lahayay een gacan saddexaad ka soo cadeyso oo aan ahayn cadeynta gacantii ku siiyay qofkii ku siiyay shahaadadan oo iskuulkii ah ayagu waa cadeyn Soomaan shahaadadii ku siiyeen adiguna qofkii qaatay ayaa tahay gacan saddexaad in laga soo cadeeyo gacan saddexaad waxa waa ama lawyer waa Afrika macnaheedu waxa la sida badanka loo yaqaan waa lawyer laakiin wadamadan waxa la yiraahdaa een bangiga kale uu ku sameyn kara een notaryada ku sameyn karto meel kasta ayaa ku sameyn karto meelaha dokumentiga laga soo cadeeyo dadku ay guriyaha kula kala wareegaan waxyaabaha noocaas ayaa ku cadeyn karta arshaan ayadoo weli macnaheedu waxa la luqad English kugu qoran okay marka sidaan idin sheegay waxaan idin sheegay dokumentigeyga markaan green card loo riga maray waxaan idin sheegay inaan dokumentigeyga soo qaatay oo aan Kenya la imid oo aan wiil Soomaaliyeed oo macnaheedu waxa la u geeyay een oo lawyer u geeyay oo immigration ka la xariira kadib wuxuu ii sameeyay ayaan ku dhahay notary ayuu ii sameeyay ama affidavit ayuu ii sameeyay affidavitski uu ii sameeyay insha allah hadii laad mawaan hayaa mid ka mid ayaan in si doonaa laakiin ayagoo dhan waa wada marsii inaan anigu aniga ahayn ayaan ka xaqiijiyay calashaan tusaale aniga ah maxaan u jeedaa inaan calashaan cabdullaahi salaad maxamed ahay oo macnaha maxaa lahaa qofka shahaadada dhalashada ku qoran inaan aniga ahay oon soomaali u dhashay hooyadii aabbahay dhaleen ayaan ka xaqiijiyay een arshan aan affidavit soo sameeyay wax kale iska wadaafo marka wax walba oo haysato een waxaad u baahan tahay inaad lawyer inta u tagto aad kala hadasho oo aad tiraahdo affidavit ayaan u baahanahay wuuna fahmayaa qofkii lawyerka ahaa okay marka wiilkii waxaan idiin sheegay video hore waxaan kuu sheegay ciddii aan macnaha maxaa lahaa videogaas arkina een insha allah hadii laad mooy daawan doonaa laakiin waxaan idiin sheegay inuu jiro yar soomaaliya oo nairobi jooga oo dhalinyarada affidavitska u sameeya oo macnaha maxaa dhalinyarada keliya maahan qof walba document kasta affidavit kuugu sameyn kara ma fahmaysaa marka waxaan idin dhahay warbixintiina iskama siin karo warbixintiisa iskama kiin sii karo oo macnaha maxaa lahay waxay noqonaysaa kheyr mas-uulnimo qof privacygiisa inaad meel uga dhacdayo noqonaysaa qof professional ah oo meel xafiis leh inaad warbixintiisa iska bixiso
waa khalad. Marka asagii ayaan la xiriiray, runtii emailka hore aan idiin sheegay in intira meel cilaa iyo aadi wax qof qaldan ayaan u diray. Habeen hore aan iska fiirfiirinahay ayaan waxaan arkay inaad meel cilaa ah aan u diray. Marka waan ku noqday, kadibna emailkiisii saxda ahaa ayaan helay email ayaan u diray, jawaabna waan ka helay caawa, weliba warbixintiisoo dhammaystiran ayaan idiin hayaa. Marka haddaad green card lawyer ku guuleysatay, oo macnaha maxaa lahaa hadda interviewgii marayso, oo aad Nairobi joogto, ama macnaha maxaan lahaa insha allah hadii lahayd maad ku guuleysato 2023 kan soo socdo hadda aan sugeyno, ama mid kale oo dambe aadba macnaha maxaa lahaa rajo ka leedahay, waxaan idin siinayaa wiilkaas nambarkiisa meel ku qorta safe kareysta insha allah hadii lahayd. Sidoo kale waxaan isu doonaa insha allah hadii lahaydmo documentskii uu caddaynta iigu sameeyey ama taxqiijinta iigu sameeyey ayaan isu doonaa insha allah hadii lahaydmo. Marka waxaa la rabaa documentska soomaalida bank uu sheegi maayo, ban in laysku sheegana waa xaraam, laakiin waxaa mar walba dadku way ka shakiyaan oo farax ku gudan waxaa la yidhahdaa documentska soomaalida ma aqoonsan karno. Laakiin affidavit haddaad u sameyso, runtii aniga su-aal xitaa liiga muweydiin runtaa inii sheega mut hal su-aal xitaa liiga muweydiin documentska aan wato, waxaad u baahan tahay aan ku dhahay affidavit ayaad u baahan tahay. Affidavitkana waxaa ka samaysan kartaa wiilkaas ayaad ka samaysan kartaa iyo lawyer kasta oo aad calashaan heli karayso. Jabuuti haddaad tagto kuwo sidaas ku shaqeysta ayaa jiro, dadka un weydii looyarada la kulan, dadka immigrationka calashaan documentyada u xareeya, notariga dadka shaqeeya, dadkaas u tag. Marka waraaqadii kuu qorayaan Nairobi iyo Kenya waxay ugu fiican yihiin, marka wadamada kale Englishka ayaa lagu hadlaa. Waan isu doonaa insha allah hadii laadmo waraaqdaydii ama macnaha maxaa lahaa dhalashadaydii sida u bedelay documentigu waa badan yahay, laakiin kaasun baan idin isu doonaa insha allah hadii laadmo, oo kombyuutarka idinka tusi doonaa. Okay, asxaabta qaaliga, insha allah hadii laadmo waxaan idin tusi doonaa hadii ilaahay idmo documentigii iyo macnaha maxaa lahaa emailka uu iisoo diray insha allah hadii laadmo. Nambarkiisana waa idin soo qori doonaa insha allah hadii laadmo. Horta marka horeysa emailkii aan u diray iyo kii aan isdhaafsano meeshaan aan ka helinaa, yarka magaciisa waxaa la yihahdaa Muxudiin Maxamed ayaa la yihahdaa, Muxudiin Maxamed ayaa la yihahdaa, waa yar Soomaaliya. Okay, marka emailkan ayaan u diray, markii hore aniga ayaa kan u diray, waxaan ku yiri waan salaamo, asalaamu calaykum aan ku yiri, kadibna inaan caawiyey oo aan calashaan affidavit oo ii sameeyey 2016 ayaan u sheegay ayna jiraan walaalo kale oo Soomaaliyeed oo raba inuu caawiyo meeshuu degan yahay iyo waxbaan weydiiyey. Kadib emailkan ayuu isoo diray, wuxuu igu yiri calashaan meesha waan ka guuray, oo sintaad arkaysaan meeshaan meeshii aan ka guuray, hadda waan ka guuray, ayuu meeshii aad igu ogeed, waxaan degoo dhahay Upper Hill, meel yiraa Upper Hill, meeshaas la yiraahdo aniga hadda ma aqaano, laakiin kulliiba wuxuu dhahay nambarkayga soo sii, nambarkayga markaad soo siido oo macnaha maxaa la ila hadlaan, kadib ayaan u tilmaami karaa xaggaas imaada, xaggaas imaada, xaggaas imaada ayaan anaa dhahaa, ayuu yidhi, xaggaaya ma fahmaysaa. Marka insha allah hadii la idmo nambarkiisana waa kan, hoosna waa inkugu soo qorayaa, shaashadana waa idin soo saaraya insha allah hadii la idmo. Marka ninkaas la xiriira qofkii documenti heysta, oo aan documentigiisa affidavit aan ku sameyno weli, oo aan taxqiijin ku sameyno. Okay, marka hadda documentska uu ii sameeyaan meeshaan ka fiirinaynaa bal, ninka waxaa la yihahdaa Muxudiin, inay documentiga meesha ku jiraan waan filayaa, insha allah hadii laadmo waa kanaa affidavit soo ma jeedid. Okay, marka hadda meeshaanu kala aragno insha allah hadii laadmo waxa weye ma soo saarmiya download all, yes waa kanaa Cabdullaahi. Okay, kan dhalashadeeda aan tusaya, kuwa kale anigu idinma tusi karo ma fahmaysiin, anigu malihi kuwa kale, marka kuwaygaan idin tusaya insha allah hadii laadmo wakaasoo ma aragtiin sidaas ayuu igu soo qoray. Ma aragtaa Republic of Kenya ku qoran meesha ugu koreysa, wuu soo degayaa weli, wuu soo download kareysmaya, markaasaan toosi in tusitaan insha allah hadii laadmo. Okay, waa kan wordkan uu igu soo qoray, kadibna sidaan ayaa liisoo siiyey enable. Okay, so waa kan Republic of Kenya, so ma aragtid calashaan qofkaanayto wixii affidavitkii iyo sidoo ahaa ayuu igu soo qoray, in macnaha maxaa lahaa ninkan uu Soomaali yahay, waxaa cadeeya adeerkiis oo saasa oo qaxooti ku ah Kenya, hooyadiis waa tan magaceeda, aabiis waxaa la yihaha Salaad Maxamed Cawaale, hawshu saasay u dhacday ma fahmaysaa. Kadibna hoos waxaa ku qoran qofkan waxaa laga dhaariyey calashaan dadka macnaha maxaa lahaa warbixintan soo qoray Nairobi aa lagu dhaariyey, meeshaas Hebel ayaana qortay warbixintan qortay, waka wixii meeshan yaa sameeyey notary waayaba, notary public waxaa samaysay
ابراهيم اساق ان كامباني ادفوكيت سيار ليرا دا ماشا لكن يركا مرعي سمح الدين اللي رادا خول وذين كاكا او معناه محلا ماشا وحلقيا بحافيس وين وذليين وها لكن كل اصقع عياب علشان اذين بحدونا مال اذين بحدونا ان شاء الله دي لادنو مركا وربحن انجليشا وصانو كلو قضب بيسان وقضب هبل قضب كو لابو سدح افر داد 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 من جديدو ماشا انو كلو حواي إن معناه محل هاي دتك لو رأيتي عافي ما دت قبيهين إن يسدان يهين معناه محل هاي إن عبد الله سلام محمد وطارق لا صدق شيء إن معناه محل هاي سانت هاي وحي يوردن طارق لا دلتي ماشى اللي قسمي إن كين اللي قسمي إنه وقع إن كدبنا إن شاء الله دي لأن أساس يدخل جيد أن تاني دوكمنتك أفي ديفيد كان أساس يدخل جيد أن تاني إن شاء الله دي لأن أوكي أنا كان حتى اللي يسوى تري een masxiixna oo dadkii macnaa maxaa la dadka meeshan ku qoran masxiixan ilaan marka la soo saaro oo li soo diray kadib aan ka saxay ma fahmiisa ilaan marka li soo diray oo aan print kareystay kadib aan ka saxay laakiin kan waxaan u heystay uun een wan iska heystay uun calaashan ki original ka li siiyay ma waa original ki ki li daabacay wuu yahay original ki wuu yahay laakiin hadana kan waxaan isaga heystay uun email ki aan isaga heystay ma fahmiisa marka wakaasa waa dhalashadeedii waa waraaqdeedii dhalashada waa shahaadadeedii dhalashada oo lii tasdiiqiyey dad sikas siyaasadda wax fahmayso marka dokumenti kasta oo aad leedahay waa lagu tasdiiqinayaa fahmaysa marka adigaa lagaa rabaa inaad dokumentigaaga oo dhan la tagtid oo aad meeshaas geysid insha allah haddii laadmo yarka emailkiisa iyo macnaha maxaa lahaayey wixiis oo dhanna hoos yaani kugu reebayaa subscriptionka ayaan kugu reebayaa insha allah qaybta descriptionka ahna subscriptionka ayaan dhihina qaybta descriptionka ayaan kugu reebayaa commenti sectionkana aan kugu reebayaa insha allah dilaamo shaashadan waa kusoo qori doonaa waayo shaashada waxaa arki kara dadka facebook oo kale waxaa laga yaabaa inaanan aan ka hirmaa qaybta descriptionka haddaan ba insii sheegayaa laakiin shaashada haddaa kusoo qorto cidna ma siigeyso marka asxaabi waa kaasa yarka muxudiina la yiraahdaa muxudiin maxamed ayaa la yiraahdaa وأول يركز لويركا سنعين عاونا إن شاء الله دي لازم لحريرة نمبر كيسة واد هاي ستان إيميل كيسة واد هاي ستان قوة هاد ديار يودي هاي إنو دين عاويو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.